wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Hassan Abdulqadir Maxamed ayaa sheegay in ciidamada howlgallo qorsheysan ay ku qaadeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed kuwaasi oo hoos yimaada degmada buurha kaba ee gobolka Baay. wasiirku waxa uu bogaadiyay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen buur ayla oo hoos tagta degmada buurha kaba ee gobolka Baay. waxa uu sheegay in howlgalkan qorsheysan lagu dilay labo ka tirsan al-shabaabkii halkaasi ku sugnaa, halka afar kalena dhaawac uu ka soo gaaray sida uu xusay. wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan ee lagu baacsanayo al-shabaab sida uu hadalka u dhigay. deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo iminka waxaanan ka bilaaban howlgallada wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in howlgalkii wejiga koowaad ee ka dhacay gobolada dalka uusan ka dhicin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iminka isku diyaarinaysa howlgallo lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka al-shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, waxaana jira deegaano badan oo xilligan awood ay ku leeyihiin al-shabaab oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay in howlgalka wejiga koowaad dhamaystirkiisa laga fulin doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug, kadibna howlgalka wejiga labaad si rasmi ah looga furi doono deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo wax howlgal ah uusan ka dhicin. inta badan deegaanada ka tirsan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxa wali si rasmi ah uga bilaaban howlgalka lagu xoreynayo deegaanadaasi, waxaana iminka muuqata saansaan loogu diyaar garoobayo howlgalka oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo isgarabsanaya.